مليون وإنتي داو عوكسو غاري إسبورة شدي كدلا تاي شالي كمانان كي ددوينها إسوسو بحي محاضرة دي وجيدين لها شيخ محمد إبراهيم كنياوي وحانا حالي بوغضي شيخ محمد إبراهيم مسؤولين ككل السعودي وزارة الدين تي أوقافتا يمامولك قبل كبنادر حل اللغود ضبيبا يعسبت الكمدينو الشيخ محمد إبراهيم كنياوي ورباهين تدولد كلها اللي اسبتالكا أي أدعيي إن انت داوعة بوغدين وحا ونفرين قاره أدريدات كبرها بلشد وذيك سنة إياه إن انت داوعة حقيقة دي وحويان وأمني باميش الجوغي داتك بقاد إياد وفربتي مركا داتك فربتي أمبا واحد عدي إن داتك أي أماليين إن هولك اللي قعلين أيو داتك دي آد وفربتان isboorsigi ayaa si khalad ah askari waxa uga dhacday xabadi isagoo eelinaya dadkan meeshana wad garanaysaan oo meel 2300 ay filaynay ayaa kuntameeyo kun yimid marka runtii waxaan aragnay in qalbiyadii wanaagsanaa ee maanta runtii halkii yimid in ay jiraan haddana hal ama labo runtii bukaah in ay jiraan wareejinaya sawirka gabadha wareejin mayaan sawirada faraha badan qalbiyada quruxda badan ee halka isugu yimid bas macaamir shakeeti gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir ayaa shacabka muqdisho ku booriday sida ay u jecel yihiin wanaaga iyo iscafinta soomaali maanta waxaa la arkay in diyaar u tahay inay iscafiyaan ee u soo baxeen wanaaga tan ugu qiimaha badan lagu soo baxo dadka warxumada shiilka magaalada faafinayana waad u jeedaan xaaladda ay ku sugan tahay gabadhii yareed ee ku dhaawacantay inay wanaagsan tahay ilaahay intii raa ka soo gaaray boqti allaha ka bogsiyo waxaan rabnaa inaan u diyaar garayno ummada soomaaliyeed meel weyn oo tiimaha holkii maanta ka weyn kana wanaagsan cismaan aadan dhuubow wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa ka cudur daartay isbuurashadii shalay dhacday waxa uuna tilmaam ka bixiyey xilliga la qaban doono muxaadaradii dib loo dhigay ee sheekh kenyaawi laakiin waxaan leenahay anba la qaadaynaa maamulka isbitaalka iyo mas-uuliyiinta kale dhaqaatiirtaba aan ku leeyaa u marinaynaa war xagga warbaahinta iyo kooxda daba joogta ee mas-uuliyiinta kale aba in gabadha yarta inta caafimaadkeeda socda wixii daawo ay qarashada inay noqdaan kuwa nagu aadan ka wasaarad ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta marka muhiimaddaas ayada annaga doorkeeda leh insha allahu tacaala allah noo caafiya gabadheena ah waqtigaa waqtiga xiga oo sida sheekha uu tilmaamo ah in goob wanaageeda leh lagana sii shaqeeyo in ay kulankaasi noqon doono mid doorkiisa waqtigiisa aan ku siino insha allah sheekheena inta uu martida noo yahay shugaal macalin maxamuud warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho